golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa iyagu maanta ansixiyay sharciga isku celinta maxaabiista ee Soomaaliya iyo Hindiya. Maanta kulankii golaha wasiirada caadiga ahaa oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, Hindi sharciyeedyo la ansixiyay iyo kuwo kaloo laga dooday iyo dib u eegis lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, wuxuuna sheegay inay aad u wanaagsan ahaanayso xaaladda amniga, ciidamaduna ay wadaan dadaallo iyagoo kaashanaya shacabka sidii loo sii xoojin lahaa amniga, iyadoo hoosta laga xariiqay in xasilintii caasimadda Muqdisho aad loogu guuleystay meel fiicanna marayso, inta dhimana loo baahan yahay hay-adaha amniga iyo shacabku inay iska kaashadaan. Sidoo kale wasiirka Gaashaandhigga ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beryahan bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo sidii loo dhaqangelin lahaa ciidamada AMISOM in cadadooda la yareeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ammaanka la wareegaan. Qiimeyntaas ayaa socota oo dhowaan muxuu ahaa khubaro ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaari doonaan gobollada qaarkood. Sidoo kale golaha waxaa la horkeenay Hindi sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo ujeedadoodu tahay in ciidamada howlqabka gaaray ama beeshanka loo yaqaano kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku xiryaamay ama dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindi sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay-addii xaqsiinta ciidanka oo horey u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindi sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan kulamada dambena u ansixiyaan. Sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu horkeenay heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hindiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Hindiya loogu soo celiyo waddankoodii ama xabsigoodii halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyada heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Hindiya loo soo celiyana wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Hindiya iyo dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale golaha wasiirada waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen Hindi sharciyeedka batroolka oo usbuucyadii hore muxuu goluhu ay falanqeynayeen kana doodayeen islamarkaana maanta si rasmi ah loo ansixiyey. Hindi sharciyeedkan oo ah dib u eegis lagu sameeyey sharcigii batroolka 2008-dii golihii shacabka markaas jiray ansixiyeen ayaa wuxuu keenayaa in la sameeyo hay-adda shidaalka oo runtii ka shaqeyn doonta sidii heshiisyo ama shirkadaha shidaalka ajaanibta loola falgeli lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa awoodda kheyraadka ee arrimaha shidaalka. Sidoo kale goluhu waxay maanta ka hadleen muhiimadda uu leeyahay xeer hoosaadka golaha wasiirada in dib u eegis lagu sameeyo guddi loo saarayna ay dhowaan ku soo celin doonaan golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa aada looga hadlay in wasaarad walba ay diyaariso waxqabadka 6 bilood soo socda.